iyadoo magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya lana dhaqangelinayo heshiiskii magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ay ku wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha abuhdiisa la dhimay ee maxamed xuseen rooble ayaa magaalada baydhabo waxaa lagu qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya deegaan doorashadooduna ay tahay koonfur galbeed maxamed jaamac mursal geele ayaa ku guulaystay kursiga sumaddiisu tahay hoob eber eberlex ee xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ergadii codaysayna waxa uu ka helay 79 cod halka musharixii la tartamayay ee maxamed nuur cabdulaahi jaamac uu helay 21 cod waxaa halaabay hal cod isaaq maxamuud mursal fanax ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay hoob 230 ee xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana uu helay 72 cod halka musharixii la tartamayay maxamuud cali mursal uu helay 15 cod waxaana halaabay 2 cod kursigii ugu dambeeyey ee doorashadiisu la qabtay waxay ahayd hoob eber eber labo ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana ku tartamayay 2 musharax ee sid cali isaaq maxamed iyo mawliid nuur xasan waxaana ku guulaystay sid cali isaaq maxamed oo helay 82 cod halka musharixii la tartamayay mawliid nuur xasanna uu helay 18 cod waxaana halaabay hal cod qaar ka mid a musharaxiintii ku guulaystay kuraastaasi ayaa warbaahinta la hadlay waxay ku bilaabay ballanqaadka maadaama walaalnimay reer jiso 100 qofood tartan ku dambe in goordan waan in doordan kursi intii aan ka metela in aana ka metelan doona metelaada in ahaan doonta metelaad dhabeed waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beeshii sida gaarka lahayd kursigan state-ka uu yaalay oo koonfur galbeeda maamulka koonfur galbeed iyo madaxdiisa iyo guddiga doorashada ee sida hufnaanta leh hawshaa laga shaqeeyey cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya